guddida u diyaar garowga iyo koortaga xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19 ayaa deeq iskugu jira qalab caafimaad iyo lacag caddaana kala wareegay shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil Group. Deeqdaasoo dhammayd $600,000 oo qalabyo caafimaada oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus iyo $200,000 oo loogu talagalay in deeq raashina lagu gaadhsiiyo dadka reer Soomaaliland ee uu saameeyey xanuunka COVID-19. Maray ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group Cabdiraxmaan Cali Cabdi ayaa sharaxay ujeeddada ay deeqdan uga gol leeyihiin. Shirkad ahaan waxaan u qorsheynay $600,000 qalab noqonaya, qalab aad u muhiim ah oo ah kuwa oxygen-ta sameeya, mishiinada wax lagu baadho, iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. Waxaa intaa dheer $200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo ama raashina loo siiyo ama dawooyina loo siiyo ama kaasha loo siiyaba. Guud ahaan shirkaddu intaasaan ugu talagalay sidii caadada ahayd ee shirkadda looga bartay mana noqon doonto tii ugu dambeysay. Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group ee deeqdan wax ku oolkaa soo gaarsiisay dadka reer Soomaaliland ee la tacaalaya xanuunka coronavirus. Aad iyo aad baa mahadsan yihiin. Qalab lagama maarmaan u ahaa inaynu hawsha wax kaga qabanno oo ugu horreeyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka oo PCR ah oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah waxa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay. Mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqso ah u ogaano cidda xanuunka qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. Waxa kale oo shirkaddu ay keenaysaa 2 mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oksijiinta, oo aaminsanahay inay imiga ma ahay weligeedba ay noqon doonaan wuxuuha waxtar weyn oo dadku baahida loo qabay oksijiinta. Xanuunkanun maaha xanuun walba, qalliin kastoo la sameynayo qofku wuu baahan oksijiin lagu xiro, kaasina baahi weyn baa taallay. Waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta ka soo saarayey oo isna ventilatoradii ah oo 3 xabba ah. Xanuunku waxaad moodaa inuu imiga tiradu sii badanayso, dadkii waaweynaana uu gaadhaya. Waxaan ku tala bixin lahayn in dhammaan dadka waaweyn oo ah ama ha noqdaan haldoorkii dalka oo ama siyaasi ha noqdo ama qoyan ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama sheekh ha noqdee, dadku in taxadir gaara la muujiyo. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta u qaafta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa u duceeyey mulkiilaha Dahabshiil Group ee deeqda soo gaarsiiyey dadka reer Soomaaliland. Maalkan ay yacni maamulku soo bixiyeen ee u horreeyay Maxamed Saciidna, waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, inta u hadhayna Ilaahay ha u barkeeyo, wuxuu baxsadana Ilaahay subxana wa taala halka ugu talagalay oo wanaagsan Alla ha u geliyo, mid aakhira anfacda Allah ka yeelo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa taala xanuunka hanaga dulqaado, sadaqada u bixiyey barakadeeda Ilaahay subxana wa taala isagana kaga dhowray shirkadiisa. Ummadda reer Soomaaliland muslimiinta odhan Ilaahay subxana wa taala iscaawintaas iyo fadligeeda Ilaahay u gaarsiin karaaye. Ilaahay hanaga dhowro xanuunka, hanaga dhowro. Waxaanu leenahay ummadda reer Soomaaliland sida walaalkeen Dahabshiil Group ay ugu deeqeen deeqda qiimaha badan ee wanaagsan, waxaan leenahay ku dayda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ahna guddoomiyaha guddida u diyaar garowga koortaga xanuunka COVID-19, ayaa u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group. Waxaanu Alle uga baryey wax khayr qaba inuu ugu bedelo halkii ay ka soo saareen. Ama aad iyo aadan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo deeqdii koowaad oo aad u luxdan maantana soo gaarsiisay. Runtii waxaan ka guddoonay $600,000 iyo $200,000 oo kaasha, iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhantahay $800,000 ayaan ka guddoonay. Haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maaraynta iyo kahortaga xanuunka COVID-19, Ilaahayna waxaan ka rajeynaya waxaan maanta wada wadnaa runtii wax badan wax kama taraya dee wax isleen hawn intii taalkeenna baynu haddaan xukuumaddiin hay-adee shacbigiina iyo ganacsadeena hay waxaan isku tegaynaa inaan balcayno intii horreysa aynu gaarsiino magaalooyinka waaweyn 12 magaalo waaweyn aan gaarsiino, 4,000 qoys inaan gaarsiino, inta ku xigtana haddanaan ilaa 20,000 qoys oo kalena taargetkeena 6,000 qoys. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.